Diiwaangelinta codbixiyeyaasha dadkan hore isu diiwaangelin ayaa maanta ka bilaabantay gobolka Togdheer degmooyinka Saraar, Eelaaf, Fuinkar, Adag iyo Oodweyne. Commissioner Kartuun Sheikh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka oo ka hadashay dib u diiwaangelinta dadkan hore isu diiwaangelin ayaa bulshada deegaanada ay diiwaangelintu ka bilaabantay ugu baaqday inay ka faa'iideystaan muddada ay socoto hawsha oo isdiiwaangeliyaan. waxaa loogu talagalay 4 maalmood in la diiwaan geliyo qofkii markii hore aan qaan gaarin qofkii intii ku celceliyay kaarkiisii hore ka gubtay iyo qof haba ahaada qaan gaari laakiin aanay u suura gelin markii hore in la diiwaan geliyo ama dalka ka maqnaa adamaha joogay saddexda qof baa loogu talagalay inay 4 maalmood isdiiwaan geliyaan marka waa muhiim dadku inay ogaadaan yaanu ku noqon qofkii markii hore isdiiwaan geliyay ee kaarkiisii sax yahay oo aan duplicate-na ahayn haddii 4 maalmood uu ka qayb qaato kaarkiisii hore uu ka gubanay marka qof kasta oo hore isu diiwaan geliyay kaarkiisuna sax yahay yaanu is diiwaan gelinin 4 maalmood aynu ku jirno iyo inta ka dambeysaba waxa kale oo jira dad iyaguna muhiim ah oo loo tixgelin doono oo ah qofka kaarku uu ka lumay iyo degmooyinka qofka doonaya inuu iska bedelo degmooyinka hore dhowaan ugu celcelinay waxa weeyaan 23 degmo doorasho ayuunbuu qofku ka dooran doonaa ka uu doonayo hadhow inuu isu bedelo laakiin caasimada gudaheed oo kale looma ogolaanay waa degmo ilaa degmo marka taa bulshada in la gaarsiiyo oo qofkii doonaya markii hore tusaale ahaan ama Oodweynaha ahaado ama Hargeysaba ha ahaado inuu iska bedelo Burco oo Hargeysa taga ama iska bedelo Oodweyne taga 14 maalmood oo dambe oo la siin doona ayaa jira 14kaas qofkaasi ka faa'iideysanaya qofka kaarku ka lumina wuxuu ka faa'iideysanayaa muddada marka dhammaan waxaan ku faraxsanahay maanta gobolka Togdheer dhammaan caynaba gar adag Eelaaf inay ka bilaabmeen goobaha doorashooyinka goobaha codbixinta inay si fiican uga furantay una shaqeynayaan waxay idinku kaga wanaagsan tihiin goboladii hore dad soo shaqeeyay oo khibrad leh ayaa maanta fadhiya goobaha way ka gacan fudud yihiin intii hore waayo qofku marka ugu horeeya wax bilaabo iyo markuu sii barto waxa ka sii wanaagsan marka dambe marka idinku waxaad u heshay nasiib xubno fiican oo soo shaqeeyay oo khibrad u leh oo ispiidkooda maanta fiican yihiin goobo badan baan soo maray si fiican bay u shaqeynayaan waxay ilaahay ka rajaynaa sida ay noogu dhammaato gudoomiyaasha xisbiyada u cidiyo wadani Faisal Cali Waraabi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa si wada jira fariimo ku aadan isdiiwaangelinta u diray bulshada aan hore isu diiwaangelin ee ku nool gobolka Togdheer iyo deegaanada kale ee ay ka bilaabantay diiwaangelintu waa aragtaama saddex xisbi wada socdaan waa doorashadii u horreysay aan diiwaangelinta horreysay ee saddex xisbi ayay si wada jira wada shaqeynayaan waxaana wax lagu noqon kara waxa weeye waa midnimadaas iyo wada shaqeyntaas wax lagu noqon waxaan doonaynaa inaan insha allahu tacaala diiwaangelintana burcoy deewa berigii horena 4 kubaad qaadan oo kaadba idin yaalay 4 kuna waxaan dadkeeda berigii aan qaadan soo qaateen ismuujiya waxaana inoo ah ballan doorashayn gelina insha allahu tacaala doorashadaasi qeyb bay nagu dhamaanaysaa madaxweynuhu waa ka go'an tahay ehrana way ka go'an tahay anna hore iga go'neen fiican bay u bilaabantay intiyaan soo maray ilaa 7 goobood baa saaka soo maray si fiican bay dadku hawsha u wadeen goobahan soo marnayna way wada fiicnaayeen oo markan weydiinay howlqadeenadii waa cilad ma jirin waxaan ku guubaabinaynaa uun 6 degmo doorashada in dadku kaararka qaataan isdiiwaangeliyaan oo qofkii markii hore isdiiwaangeliyay waa inaanu mar labaad isdiiwaangeliyin ama kaarkii haysto ama ha ka lumo looma baahna in isdiiwaangeliyo hadduu ka lumayna waa loo bedeli doonaa fariin isku mid aanu diraynaa annagoo isku duuban saddexdii xisbiba waa aragtaan iyo xukuumaddiiba waanu ka simannahay waanu gacmahan isku haysanaa idinka gobol ahaan gobolka Togdheer hore diiwaangelintii waa la wada galay qaaran kaarka qaadana way jireen intii qaan gaadhay iyo intii berigii hore aan qaadanunba maanta la leeyahay kaarka qaata oo isdiiwaangeliya